دونا او آنو خط کا تلافن کا كو دونا سفير كي هوري سومالاً وفدي مال لان افردية دل رشيد ان او مدن امباسدور وكو وين بل واحد وربحين كوبان نغا ان حير کن او مدح وين جو بايدان بل سو مال لان سان بل او جيت انا حير کا فا سجلين هين تي ديني كتاني يا مدحوينه سوما مدحوينه مدحوين وسير كارمات دبدا يسكن وكيل السومال لان واشنطن بشير جود ياسين مرا أو وكيل كلا شقيه يجا كم سولة أنا قوشن يو يو إن إن حير لقصة هذا القاعدة السومال لان والمركي نوجه الرئيسي حير شرع جد ولد مريكان ككم النقطة إن لقود دريق ضبخ سياسة سومال لان حدان كهذا ورمو حركة إن

semarlasoo sheega xeerku waa labo qeyboodoo waaweyn qeybta hore waa warbixin sanadle ah oo labadan wasaaradood lagu amrayo inay sameeyaan qeybta labaadna waa sahantagiyo in la ogaado wixii suurtagala sidii loo wada shaqeyn lahaa markaaan ku bilaabo qeybta horee warbixinta sanadlaha xeerku wuxuu faraya wasaarada arimaha dibada mareykank iyo hay-ada u s id inay warbixin sanadle ah soo saaraan shanta sanadoodee soo socda waa ay warbixintaana soo gudbiyaan sanad kasta marka la gaadho bisha sagaalaad soddonkeeda warbixinta ugu horeysaana ay noqoto taa ay soo saarayaan sanadkan tnty nty tree bishiisa sagaalaad soddonkeeda haddaba xeerku wuxuu kaloo amray warbixintaas waxay ka koobnaaneysa iyo qeybaheeda xerka wuxuu sheegayaa inuu warbixintu ku jirto wixii caawimo ah ee wasaaradahan u s ii d ay siiyeen somaliland sanadkii lasoo dhaafay qiimaha ay caawimadaasu ay ahayd halkii laga jaray ama halkii ay ka timi ama accountkii ay ka timi caawimadaasu magaca mashruuca lagu bixiyey caawimada ama dadkii mashruuca fuliyey ee lacagta lagu wareejiyey iyo gaar ahaan qeybta wasaaradda ka mid a ama u s a i d ka mid a ee caawimadan fasaxday hadii xataa ay caawimadu ahayd mid guud oo somaaliya la wadasiiyey xeerku wuxuu ku amrayaa inay labadan wasaaradood soo sheegaan warbixinta qeybta loogu talagalay somalilan talagalku keliya maaha wuxuu sheegayaa inay soo sheegaan qeybta gaadhay somalilan xeerku wuxuu kaloo amrayaa inay faahfaahin kasoo bixiyaan shaqaalaha labadan wasaaradood iyo u s a i d ga ka tirsan ka shaqeeya somaliland ee caawimooyinka ka shaqeeya ama arimo diblomaasiyadeed ka shaqeeya dhinaca na ama dhinaca nabadgelyadaba wuxa xeerku amrayaa in lagu soo daro shaqaalaha qeybta ay labadan wasaaradood ee arrimaha dibadda iyo difaaca aay ka tirsan yihiin

haddii wasaarada arimaa dibadu ciidamadu ay tababarsiisay ciidamada nabadgelyada ee somalilan halkee ayuu tababarku ka dhacay ciidamada la tababaray intay leegayebr minay hore uqaateeadu jira mid a hore uqaateen intay leeg buu kartidooda korsoo qaaday ama sideebay waxtarkiisa uga faaideen xeewaaraya ina warbixintu noqoto mid aan ahayn sir qaran ama classified ee ay noqoto mid furan oo iyadoo furan ay usoo diraan taasoo macnaheedu yahay inay public noqoneyso oo markaa muwaadiniinta mareykanku arki karaan iyo cid kasto kaleba s waa qeybtii hore ee warbixintaahayd markaa waxaas oo information ayaa laga dalbaday inay labadan wasaaradood usoo gudbiyaan congresska sanad kasta bisha sagaalaad sooneedeybaabaad adaba iyanawaa insoo in in lasoo sahamiyo oo lasoo ogaado wixii suurtagal ah sidii loo wada shaqaynayo oo wa xidhiid badan loo wada sameysan lahaa wa oo dhinacyo badan leh waxaa xeelka ku amrayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iyo ta difaacaba in in lasoo ogaado sidii loo wada shaqeyn lahaa dowladda maraykanka iyo somaliland nfursadaha gaarka ee wax wada qabsigaah ama wada shaqayneed uh, ee ka jira somaliland iyo soomaaliya iyo gacanka cadmeed iyo hone of africa guud ahaanba laakiin in specifically fursadaha ay kasoo baaran degaan oo ay soo sheegaano dhahaan halkaa iyo akaa yoaka iyo hakaa ayaanu kawada shaeyn kara sidaasaaan wada shaqenna xiligaasaaa shaqadu noo bilaameysa inaad soo sheegtaan siday wax ku oolu tahay ama loogu tashan karo in la wanaajiyo ama la hagaajiyo xirfadda iyo kartida ciidamada nabadgelyada ee somaliland tababaradaas nooc ay and... noqonayaan iyo meelahay tababar uga baahan yihiin iyo waxaas oo dhan inay soo diyaariyaan warbixin ay ku dheehan tahay mar kadib warbixin ay ku dheehan tahay markaa xogtii ay soo ururiyeen sahanka kadib oo dabadeedna ay xogtaasi noqoto mid sir qarana xogtaas xogtan way ka duwantaa tii hore tan waxay noqonaysaa classified oo sir qarsoon bay noqoneysaa oo si qarsoon loogu gudbiyo golaha wakiilada ee mareykanka marka adin xeerku qodob kale ku jirasnoo odhanaya amarada xeerkan u bixinayo maaha macnaheedu in xeerku uu aqoonsaday somaliland marka xeerku runtii waa arimahaas xogahaas oo dhan baa ku jira labadaa qeybood buu ka kooban yahay waana fursad aada u weyn

In, wax kalena marayan nagama soo galaan hadaba suurtagal noqon mayso sida xeerkan u amrayo in shantasnaoo soo socda inay warbixin wasaaradahan u diraan golaha wakiilada warbixin maanley wana maaas cidin nagamay tegin waxna amawadammnuxurka xeerku wuxuu yahay in waxyaabahan la weydiinayo laleeyahay warbixin kasoo bixiya oo dhami ay noqdaan waxyaaba jira oo laga wada shaqeeyo oo ama arimo diblomasiyadeed haahaato ama arimo nabadgelye ha ahaato ama stafkii joogi lahaa degnaan lha somalilan ha noqoto laakiin nuxurka xeerku waa in waxyaabahan a warabixinta laleeyahay kasoo bixiya inay noqdaan wax meesha ka jira oo yaala taas waxay meesha soo gelineysa inay imika suurtagaltahay in wixii imika laga bilaabo aynu ka helo caawino macnale dowladda maraykanka ama aynu wada shaqayntii hore aada uga badan la yeelano amaba ay soo degaan somalilan waxay suurta gelinaysaa in loo wada shaqeeyo si ka badan sidii hore oo la ysdhex galo iyaguna waxbay rabaan inaguna waxbaynu rabnaan marka horta qeybta hore anigu waxaan u arkaa runtii inay tahay mid imika meesha soo gelineysaa wada shaqayntii oo la leeyahay wada shaqayntii meesha soo geliaya warbixinteediina keena qeybta labaad labada wasiire arimaha dibadda iyo difaaca iyagana waxaa lagu amray inay waxyaabaha laga wada shaqaynayo ay specifically usoo sheegaan oo fursadhu meelaha fursaduhu ka jiraan oo dhan soo sheegaan ama diblomaasiyad ha ahaato ama arin nabadgelye ha ahaato ama bayseki ha ahaato ama tababarkan ciidamada hwa doont ahaato laakin fursadahaasoo dhan in ay soo sheegaan taaso iyaduna mar labaad in, in meeshii soo gelineyso runtii dee in marka warbixinahan ay gudbiyaan in iyadana ay timaado dee waxyaabaha ay soo qeexeen xogta labaadee sirtaahe sir qaranahe ay u gudbiyeen inay waxyaabahaas noqdaan waxyaabihii laga wada shaqeynayay hadaba waxaa muhiima in la fahmo horta xeerkanu

kaasaa noqonaya markaa xeerkii qeexayay sida labada dowladood ee somalilan iyo maraykan u wada shaqeynayaan mustaqbalka markaa xeerkanu muhiim buu ahaa runtii guul baanu inoo ahaa laakiin waa xeer u gogol xaadhaya xeerkaa labaad ee iminka sanadka yaalla oo marka la qeexo sida loo wada shaqaynayo ayaa xeerkaa labaad lagudara daeedn xeerkaa labaad baa sheegi doona o dhan iyo dowlada mareykana somalilandsaawdasqey